markala isma qal arag wanaagsan aqyarta hawada nagala xariiday magacaygu waa Cabdiaziz okay wararka telefishinka universal ayaan si toos ah idinkaga soo tabinaya istuuriyaha magaalada muqdisho warkii oo dhan aan ku bilaabay xukuumadda soomaaliya ayaa shaacisay in qamista madal weyn lagu soo gabagabayn doono shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo galay maalintii afraad waxaana laga soo sheegayaa shirka in uu rajooyin badan laga qabo maxamed ibraahim macallimow afhayeenka xukuumadda soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey maalinkii afraad ee uu socdo shirka arrimaha doorashooyinka dalka maanta waa maalintii afraad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka soomaaliya oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble runtii intii shirka uu socday maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo insha allah sida qorshuhu yahayna waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixay ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta khamiista sida qorshuhu yahay taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka soomaaliyeed guud ahaan maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kala hore maaragtay shirka keenay in mugdimugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray waxaa kaloo aada sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale iyana muhiimka u ahaa doorashada sida amniga doorashada dhammaantoos qodobadaasoo dhan runtii sida muuqata aad baa laysula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta khamiista haddii abadma sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu ishaqaynaysay qaarkood habeenii maalin ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeenii maalin ka shaqaynaya sidii shirkaasi u guulaysan lahaa insha allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macallimow oo ka warbixinayay sida u socdo shirka lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka oo ay magaalada muqdisho ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo xukuumadda soomaaliya heshiisyo hordhac ah ayaa laga gaaray dagaalo beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan waryahiga halkaa inooga soo warrama cabdiweli xuseen tawakal ayaa warka inoo haya kadib shirar dib u heshiisiina oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa maanta waxaa shir dib u heshiisiina uu dhex maray odayaasha iyo waxgaradka beele walaalaha oo wada dega magaalada beledweyne isla markaana dhowaan ay dhex martay colaada iyadoona heshiiskan ay gaareen labadan beelood ee garwadeen ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka hirshabeelle waxaana madasha heshiiskan uu ka dhacayo goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle gudoomiyaha gobolka hiiraan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle oo iyagu goobjoog ka ahaa madasha heshiiskan uu ka dhacayay warnigow nabaddaasi maanta taa inaysan noqonaan rabaa dagaalkii dib noogu dhiga inaysan noqone ay noqoto xal waara nabad run ah inay noqoto meelahani dhinacaan laga xigtay arrimahaasi ka dhaceen dib noogu dhiga maanta ma doonayna waxaan doonaynaa xal waara nabad run ahaan maanta rabnaa wada noolaada is-hurimaysaan waxaan waa la soo maray dhibka lakiin haddana meeshii lagu noqonaana yaa nabaddee loo wada noqon doonaa yaan la ceeboobin yaan la eedoobin walaalahay waxaan idinka codsanayaa marka insha allah bilaal kariim nabadda ha la qaato nabadda ha la qaato nabadda macaan waxaana gabagabadii sidoo kale madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka hirshabeelle siraaja sheekh isxaaqa iyadoona madasha laga akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen labada beelood
الله كهنونيو الله ديب كوسو عليو لبدان بيلد انت انك بدن محملي كرت دباتة ذا هيك شيء وحان ملاينا يا الله وحان ملاينا يا بلان كلنا هم مثل باتن يو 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 كركوس واي سورة قال ما هن انك دم بأم ويل دم بقالي وهم مكان إيجاجلا هن النوقم دي مناي إلهي إذن كيس وحان قاري دونا ديبو هشيسين دبا oo mar damba aysan qalalaasad damba ka dhax dhici doona haduu Ilaahay yiraado ma kana iyo jajaale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waftiga dhaxdhaxaalinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed heshiis hordhac ah baladweyne talaado 13ka shawaal 1442 kuna beegan 25 May 2021 shir dib u heshiisiin u socday odayaasha wax garadka beelaha walaalaha ah ee baladweyne ku dagaalamay oo ay garowdeen ka ahaayeen masuuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is afgarad hordhac waxaana lagu heshiiyay qodobada hoos ku qoran koow in ciidamada labada beel la kala diro labo in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan saddex in deegaankii si gaar ah la isugu haysto cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambeys labada beel ka gaaraan afar haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda waxaa lagu qaadayaa B in ciidamada amaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, labo in la xiro 6 bil oo xabsi ah. Saddex in qoladii jabisa heshiiska lagu garaaxo lacag dhan $3,000. Afar cidii qofkii dib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shariicada Islaamka. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka heer gobol iyo heer degmo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa gudiyadii iyo waxgaradka reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa Cabdiweli Xuseen Tawakal Televisionka Universal Baladweyne Soomaaliland waxaa ka bilowday ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland oo maanta ay ahayd maalinta xisbigaasi ayaa fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay taageerayaashiisa ololaha doorashooyinka wariyaha inaga soo waraba magaalada Hargeysa Ali Durus Bershiya ayaa warkay ino soo diray ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland oo galay maalinkii saddexaad ayaa waxa isku soo bax ballaaran ka sameeyay magaalada Hargeysa xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta ay u ahayd maalinkii sii koowaad ee ololaha dadweynaha Hargeysa oo lulaya astaanta calanka xisbiga wadani boorar ay ku xirnaan yihiin musharrixiinta ay taageersan yihiin iyo astaamo kala duwan ayaa ugu dambeyn iskugu soo biyeeshubtay beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa waxaana kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani ahna murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro hoggaanka xisbiga wadani iyo musharrixiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex ugu horreyn waxaa shacabka isku soo baxay la hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah guddida qabanqaabada ee ololaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga wadani saaka waxaan halkaynu ku haynaa musharrixiintii gobolka Maroodi Jeex ugu sharaxnaa golaha wakiilada iyo musharrixiintii ugu sharaxnaa ololaha ugu sharaxnaa golaha deegaanka ee degmada Hargeysa sidaasoo kale ayaa dhammaan dalka degmooyinkiisa iyo gobolladiisa looga xusayaa maanta ee taageerayaasha xisbiga ee dara isugu soo baxeen inay ma garanaysa musharrixiinteeda iyo ma garanaysa ee dara ee kala nimanka ee deegaankana inay dadkooda iska bartaan halkana ay nuuga soo jeedinno siyaasadda guud ee xisbiga ee dara ee ah uu ku hoggaaminayo dalka hadda la yiraa haddii golayaal gabaar iyo golayaal ee kalba ay aqlabiyadda ugu doorataan idinka ooyada saddexantiina ku jirtay geestiisa gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro ayaa ugu dambeyntii halkaasi kala hadlay kumanaankii dadweynaha ahaa ee isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda
waxaan ku codsaday inay u codeeyaan xisbiga wadani iyo musharaxiintiisa. Waxaan muujiseen taageerada iyo rabitaanka u haysaan xisbiga wadani, xisbiga rajada. Maanta waxaynu soo gaadhnay oo aynu u dareereynaa in doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay noo qabsoomaan 2030. Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ah noogu qabsoonto. Xisbiga wadani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idii soo xulay inay yihiin dad xula, waa culimo, waa aqoonyahan, waa dad waaya aragga, waa dad dhalinyaro wax bartay, waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinka ka cabanaysaan ee kala duwan, ee isdul fuulay, ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa wey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan musharaxiinta xisbiga wadani gobol kasta ay joogaan, degmo doorasho kasta ay joogaan, iyo taageerayaashooda ee maanta isugu soo baxaya fagaarayaasha sidan oo kale ah. Waxaan ka codsanaynaa inaa codkiina siisaan 2030. Sabab sidaas ma aha inaad soo saartaan 7-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan degmo doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex ee Gabiiley, Balli Gubadle iyo Salaxle. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay xisbiga wadani in xildhibaanada soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin. Kuwa samaynaya wadooyinka daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya, kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya, waayo waa muraayadii Soomaaliland. Waxay Idris Bershiye, telefishanka Universal, Hargeysa. Markana Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti waxaa xilalkii ku kala wareegay wasiirada cusub iyo wasiiradii hore ee dhowaan lasoo magacaabay ee xukuumadda dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Jabuuti wariyahayga Axmed Cabdikariin Maxamed. Waddanka Jabuuti waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda waddanka Jabuuti. Xukuumaddan cusub ee lagu dhawaaqay ayaa isugu jirta xubna ka tirsanaa golihii wasiirada ee hore, kuwaasi oo dib loogu soo celiyay wasaaradahoodii iyo wejiyo ku cusub golaha wasiirada, halka ay jiraan dhowr wasaaradood oo iyagana loo kala bedelay wasiiradoodii. Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ra'iisul wasaaraha xukuumaddii waqtigeedu dhammaaday, ayaa dib loogu magacaabay xilka ra'iisul wasaarnimada. Waxaa jira xubno wasiir ah oo ku cusub golahan xukuumadda, waxaana ka mid ah wasaaradda arrimaha bulshada oo loo magacaabay Olife Ismaaciil Cabdow, Maryan Xamadu ayaa loo magacaabay wasaaradda dhaqaalaha casriga ah, Saciid Nuux Xasan ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, halka Hibe Muumin Casoowana loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada iyo dhaqanka. Safiye Maxamed Cali Gaadile ayaa loo magacaabay maalgashiga, horumarinta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaa jira xubno wasiir ah oo laga bedelay wasaaradahoodii oo la geeyay wasaarada kale, waxaana ka mid ah Muna Cusmaan Aadan oo horey u joogtay wasaaradda arrimaha bulshada, haddana la geeyay wasaaradda haweenka iyo qoyska. Wasiirka caafimaadka Maxamed Warsame Diiriye ayaa laga soo bedelay wasaaradda caafimaadka, waxaana la geeyay wasaaradda ganacsiga. Waxaa xukuumaddan ku jira xubno wasiir ah kuwaasi oo wasaaradahoodii ay hore u hayeen dib loogu magacaabay, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka diinta Muumin Xasan Barre, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed, wasiirka cadaaladda Cali Xasan Bahdoon, wasiirka wafaafinta Ridwaan Cabdullaahi Bahdoon, wasiirka shaqada Cusmaan Ibraahim, wasiirka miisaaniyadda Cabdikariin Aadan Sheer, wasiirka waxbarashada Musafa Maxamed Maxamuud, wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale, iyo wasiirro kale, kuwaasi oo dib loogu soo celiyay wasaaradii ay hore u joogeen. Cabdulqaadir Kaamil Maxamed
oo isagu ku soo noqday xilka wasiirka koobaad ama raisul wasaaraha xukuumadda Jabuuti ayaa maanta xafiisyadoodi ku wareejiyay wasiirada cusub ee ku jira xukuumadan la magacaabay. Waxaa kaloo raisul wasaaruhu oo xafiisyadoodi u kala wareejiyay wasiirra loo kala beddelay wasaarado. Magacaabista xukuumadan cusub ayaa imaanaysa kadib doorashadii madaxtinimada ee 9kii bishii 4aad ka dhacday waddanka Jabuuti, taasi oo aqlabiyad aad u ballaaran ku guuleysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ahmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti. Maasanad Ahmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmuud Cumar ayaa maanta xiriga ka jiray in ka badan 100 gaadiidka cagaf-cagafta oo laga soo amaahday shirkadda Ethiopian Energy ee lagu talagalay in lagu wareejiyo beeraleyda deegaanka Soomaalida. Waryaha inoogu soo warrama magaalada Jigjiga, Maxamed Cabdullaahi Filipiin ayaa warka inoo soo diray. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmuud Cumar ayaa maanta xiriga ka jiray in ka badan 100 cagaf-cagafoodeen oo lagu talagalay in lagu wareejiyo beeraleyda deegaanka Soomaalida. Xafladani xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha ee dowladda deegaanka Dr. Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed, Daahir Sheekh Cabdiwaah maareeyaha iskaashatooyinka heer deegaan, iyo Nuur Ismaaciil oo ah ku-xigeenka xafiiska makrofonaasiga iyo masuuliyiin kale. Xafladani xariga looga jirayay 100 cagafeedeynta lagana soo amaahday shirkadda Ito Engineering ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Mustafa Maxmuud Cumar ayaa kormeeray dhammaan gaadiidkan gaaraya 100 cagaf ee lagu talagalay in lagu wareejiyo beeraleyda deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada ka faa'iideysanaysa maalgashiga beeraha noocyadooda kala duwan. Wasiirka xafiiska beeraha Dr. Cabdiqaadir Iimaan oo goobta ka hadlay ayaa warbaahinta u sharaxay noocyada uu kala baxaan cagafyadan, wuxuuna sidoo kale sheegay in cagafyadan lagu wareejin doono beeraleyda iyo maalgashiga deegaanka Soomaalida. Ujeedadu waxay tahay in noocyo kala duwan cagaf la keeno lana ogaado nooca beeraleyda aad u xiiseynayaan. 100 marka waxaa la keenay hadda 4 nooc oo kala duwan cagaf kasta waxa la socda qalabkii beerta lagu qodo 2 nooc ah, kii fujinayay iyo kii qodayay ayaa la socda. Cagafyadan waxay keenayaan 4 nooc, nooc loo yaqaan SYT oo 90 faras u dhiganta culayskoodu, oo nooca buluuga, noocan loo yaqaan cherry oo iyaduna marka 4 ah, nooc kale oo la yiraahdo maaragtay ursas oo iyaduna 10 ah oo maaragtay 80 horsepower, iyo nooc kale ursasa oo iyaduna maaragtay 30 ah. Marka 100 kaasay noqonayaan cagaf. Qorshu wuxuu yahay beerad maadaama hayntoodu ay yartahay hal mana cagaftan ay bixin kareen, cagaftana ay tahay nooc waddanka gudihiisa maaragtay assembly lagu sameeyey in beeraleyda iskaashatooyinka iyo maalgashadayaasha beeraha ku hawlan ay deyn ku qaataan. Kala bar qiimaha ayay hadda bixinayaan, in kala barka soo haray 2 sano gudahood bay ku bixinayaan. Qofku bil buu bixin karaa, sanad buu ku bixin karaa. Ta kale 1,000 saacadood had marka ay shaqayso hadday cilad soo gaadho kambanigii isku soo xirxiray ayaa mas-uuliyadda loo hagaajinaya. Kambanigu waxa kaloo soo raaciyey dayactirkii ama spare part-ga u baahnaa cagaftu uu soo raaciyey. Waxa kaloo diyaar u yahay inuu noo tababaro makaaniyiin iyo dirwaliinta cagafyadan ku shaqayn doona, taana diyaar bay leeyihiin. Waxa kaloo diyaar la yihiin haddii dhul la siiyo in ay warehouse meesha ka furtaan oo cagafyada halkan loo doono halkan balla keeno, taana iyaguna diyaar bay u yihiin. Kulley dadaalkii xukuumadda samaysa waxay keentay inay wada shaqaynta aan laanayn qoladaasi aad u fiicnaato, ay wax badan ogol yihiin in kuwa kale ina keenay ogol yihiin. Wasiirka xafiiska beeraha Dr. Cabdiqaadir Iimaan ayaa si rasmi ah furayaasha cagafyadan u wareejiyey Nuur Maxamed Ismaaciil oo ah ku-xigeenka xafiiska Soomaali Microfinance. Nuur Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay iskaashiga dhexmaray wasaaradda xafiiska beeraha iyo xafiiska microfinance-ga. Marka aad ugu faraxsanahay in xafiiska beeraha aan ka kaashano hawshan, waxaan rajaynaynaa in wixii anaga dhinacanaga ah ee ah inaan lacagtii aan dabagalno soo celino si aan u awoodno inaan 900 oo kale oo cagaf aan deegaanka soo gelino inaan ka soo baxno oo aan insha Allah dhinaceeda qaadano. Aad baad mahadsantihiin, insha Allah hawshan noqoto hal guul guul gaarin qodontaa. Markii soo gabagabeeyay munaasabadan xariga looga jiray 100 cagaf ee deynta ayaa waxa goobta ka hadlay Waasaal Carab Yuusuf oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Soomaalida. Waxaan aad ugu faraxsannahay qaabka dhisan ee cilmiyeysan oo cilmi ku salaysan ee xafiiska beeruhu
kusoo qaaday cagaf cagafta uu kula wareejiyay xafiiska microfinanceiga oo xukuumadda madaxweynaha laga bilaabay ilaa wasiir dowladaha xukuumaddu ay u joogeen. Wax walba haddii asalkeedii iyo isirkeedii la raaciyana faa'iido badan baa laga dhaxlaa. Waxaa laga yaabaa cagaf xafiye fara badan oo deegaanka soo galay in aan laga faa'iidaysanin 700%, 300% wax ka yar laga faa'iidaystay. Hadda waxaan saaka ka soo kalahay dhandhamana inaad taqaaniin iyan kale moogiya. Waxaan u soo kalahay inaan ka gaadho si aan u helo cagaf cafiyadan oo 50% lacagta la shubayo oo aysan nagu noqon ama 50% inaan shubno. Insha allahu tacaala 3 bilood kadibna wixii cagaf cagaftaasi ay qabato lasoo kormeero oo la arko. Maxamed Cabdi Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, magaalada Jijiga. Markana magaalada Burco, musharaxiinta kala ah Barqad Maxamed Hurre iyo Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa taageerayaashooda kala qayb galay isu soo bax ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Soomaaliland oo maanta lagu qabtay magaaladaasi Burco. Cabdiraxmaan Cabmaar wariyahayaga ayaa warkaa inoo soo diray. Murashaxiinta kale ah Cabdicasiis Cabdulaahi Dhoomagaab oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Axmed Maxamed Hurre Barqad oo isna u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta boqolaal ka mid ah taageerayaashooda waxa ay kala qayb galeen isu soo baxa ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, taasoo maalintii saddexaad Soomaaliland ka socota una lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha oo horkacaya labada murashax ayaa waxa ay socod lug ay kaga soo bilaabeen xafiiska guud ee murashaxiintan iyagoona socodkaasi ku soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco. Taageerayaasha murashaxiintan ayaa watay boorar ay ku xirdhan yihiin sawiradooda iyo sidoo kale astaamaha murashaxiintan. Markii uu soo gabagabowday isu soo baxa khayriyadu, waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Axmed Maxamed Hurre Barqad iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdulaahi Dhoomagaab, iyagoona taageerayaashooda uga mahad celiyay isu soo baxa ballaadhan, iyagoona taageerayaashooda ka codsaday inay codka ugu heeliyaan 13 May maalinta doorashada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta xisbiga Wadani, sida dareen kale shucuurta leh ee ay maanta uga soo qayb galeen maalintii koowaad ee ololaha 20 May. Waxay muujiyeen maanta cududooda, taageerada inoo hayaan bay muujiyeen, waxay muujiyeen inay garabkayga yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay murashax Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, waxaan u taaganahay golaha deegaanka degmada Burco. Lambarkayga codayntu waa 301 ama 301. Waxaan leeyahay bulshada degmada Burco, haddii aan soo baxo ama Ilaahay igu guuleeyo hamigayga, waxaan qayb ka noqon doonaa ama idin ballan qaadayaa inaan qorshaha degmada ee Burco ay qayb ka noqdaan bulshada degmada Burco horumarinta iyo kaabayaasheedaba ay qayb muhiima ka qaataan. Waxaan leeyahay ha hagaagta Burco ay ugu hiisha fartiina. Waa musharax Axmed Maxamed Hurre, munasharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, rahan xisbiga Wadani. Astaanta inuu tahay awrka baarqabka runtii maanta oo ay tahay 25 bishii May ahna maalintii kambeynka ugu horreysay xisbiga Wadani. Runtii waxaan shacabiga aada ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan taageerayaashayda halkan ku muujiya awooddoodii. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida aa u muujiseen maalinta codkana inaa u muujisaan baan rajaynaynaa. Haddii la idhaa waxaynu u baahan nahay inaynu helo Soomaaliland maanta ka wanaagsan, Togdheer maanta ka wanaagsan oo berri ah. Insha allahu tacaala waxay iman doontaa inaga oo mida inaynu helno wixii aynu doonayno haddaynaan shacabka Togdheer. Murashaxiinta Cabdicasiis Cabdulaahi Dhoomagaab iyo sidoo kale Axmed Maxamed Hurre Barqad ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday isu soo baxa ololaha doorashooyinka oo uu lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona taageerayaasha iyo sidoo kale labada murashax ay safarro lugu ay ku soo marayeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco. Wararka ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaan ku guda jirnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada u ciid kulmiye iyo Wadani ee Soomaaliland ayaa shacabka Soomaaliland ugu baaqay in ay nabadgelyada ilaaliyaan inta lagu guda jiro ololaha doorashooyinka. Mukhtar Ismaaciil Cali wariyahayga kale
ee magaalada Hargeysa ayaa warka ino soo diray. Mas'uuliyiinta u qaabilsan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliland Commission-ka doorashooyinka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka weynaha Soomaaliland, waxaana ugu baaqayeen shacabku ilaashadaan nabadgelyadooda inta lagu jiro ololaha iyo walibana xilliga doorashada, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Doonayaa inaan ka diro baaq guud kaasoo aan u diraya shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, doorashadii ayay nagu soo dhow, maalmo ayay nooga haray ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda siiba maalinta doorashada. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, culimada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay nala ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. Qofkii soo baxay Ilaahay baa qoray, samaday kusii qorantay imika qofka soo baxaya. Xagga Ilaahay way ka qoran tahay. Waxaynu leenahay aynu ilaalino isku duubnida. Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacabka Soomaaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga. Kaambeynka ha la dhowro oo ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhallinyarada baabuurta inta tagaasada intay soo kacaystaan xagga dambe ka fuulay ee dusha ka fuulay ee daaqadaha iska laalaadinaya, waxaan leeyahay aad iyo aad bay naftiina khatar ugu tahay. Ka daaya ha la ilaaliyo, laxa jecle naftiina u qaba. Waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya kaambeynkaas soconaya, gacan ha la siiyo, yaan la dhimin, ee habeen iyo maalinba u soo jeedayaan. Inta Ilaahay ka sokaysta, amniga Ilaahay baa ina siiyey. Laakiin ciddii mas-uulka inooga ahayd ayaa inoo haysan ku saacna kuna soo toosnaa. Waxaan leeyahay ciidamada ayaan la dhibine, gacan ha lagu siiyo. Hawsha amniga hayaan aad iyo aad noo ugu mahadnaqayaa. مختار اسماعيل على تلفزيون كي يونيفرسال هرقيسا مركنا مقالة جوهانس بيك دلك كوفر أفريكا حلبانا كترسان بارلمان كا قولاها شعب كا سوماليا يا كاقيب غلايا شركة بارلمان دا أفريكا وما انتا كفر مي مقالة جوهانس بيك دلك سي ورياها إنغوصا ورمحل كاسي حسن كافي محمد شري ايا وركا ينصدره. Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika waxaa ka furmay shirka baarlamaannada Afrika oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkani Koonfur Afrika. Balse cudurka COVID-19 awgii aan u qabsoomin sanadkii tagay ee 2020. Furitaanka shirka Habaan Afrika waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha waddanka Ghana, gudoomiyaha baarlamaanka waddanka Koonfur Afrika, wasiirka arrimaha dibadda ee South Africa, gudoomiyaha baarlamaanka Zambia iyo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka waddankaasi Malawi. Xildhibaanada Soomaaliya ku matalayay Baan Afrika ayaa goobta ku sugnaa, waxaana markii uu shirka soo idlaaday TV-ga Universal la hadlay xildhibaane Sacdiye Yaasiin Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee sanadkan ku soo biiray Baan Afrika, isla markaana ka mid ah shanta xildhibaan ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Afrika, iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdixukun. Waxaa furmay maanta sida hadda u jeeday baarlamaankii Baan Afrika, waana kal fadhigii afraad, fadhigiisii shanaad. Marka aniga ku cusbaa maanta ayaan noqday xubin ka mid ah baarlamaanka Baan Afrika Soomaaliya matalayay. Aad iyo aad ayuuna u fiicnaa. Waxaana geli doonaa maanta wixii ka dambeeya doorashooyinkii guddiyada tii present iyo xubnihii ayaa la geli doonaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto. Waxa ka soo qayb galay delegation badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Ghana. Waxa ka soo qayb galay oo khudbadii uu dheerid ka jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka South Africa. Waxa ka soo qayb galay safiiro
dad aad u tiro badan oo muhiim ah shirka sanadkani waxa weeye ujeedada ugu weyn iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo meeshan hadda qabsoomi doona waa doorasho dhici doonta hadii Ilaahay idmo waxa la dooran doonaa gudoonka baarlamaanka oo shan xubnooda shanta xubnood oo ka kala socda shanta gobol ee Afrika oo kala qaybsan tahay iyo gudoomiyaasha gobolada ayagana sidoo kale shan kala iyo ku xiganadooda iyo adu xillido iyo gudiyadii maxaa la yiraahdaa gudoomiyaasha gudiyada iyo waxaas adu howlaha noocaas ajendooyin kale oo iska jiraan oo nooc walba leh oo amni leh oo coronaviruska maarata dhibaatooyinka iyo maarata ii sheeg caqabadaha uu ku hayo caalamka oo dhan khaasatan Afrika waa laga hadlayaa kulanka baarlamaanka Afrika oo aalaba looga hadlo arrimaha Afrika ayaa sanadkani waxaa si weyn diiradda loogu saari doonaa cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika Hassan Kafi Maxamed Shire telefishinka caalamiga Universal magaalada Cape Town qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baar Dheere ee gobolka Gado ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka heshiyeen wax ka qabashada adeegyada arrimaha bulshada ee ku burburay 30kii sano ee la soo dhaafay dhibaatooyinkii dhacay wariyaha inaga soo warrama magaalada Baar Dheere Axmed Cumar Saalixi ayaa warka ino soo diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay ku heshiyay wax ka qabashada adeegyada aasaasiga ee bulshada ee burbursan muddo ka badan 3 sano iyadoo xoog la saarayo ururinta dhaqaale ay iska aruriyeen dadka deegaanka si wax looga qabto dhibaatooyinka dhinaca bulsho iyo mid horumarineed ee ka taagan deegaanka talaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii shalay kulan ballaaran oo ay soo abaabuleen gudiga horumarinta degmada Baar Dheere isla markaana lagu taageeray qorshaha isku tashiga uu ka dhacay degmada kaasi oo ay ka soo qayb galeen dad ka badan 100 ruux oo ay ku jiraan maamulka degmada odayaasha dhaqanka culimada diinka aqoonyahanada ganacsatada howlwadeena ka kala socday hay'adaha samfalka iyo waxgaradka deegaanka nabadon faarax xirig guhad oo ah gudoomiyaha gudiga horumarinta degmada Baar Dheere oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay ujeedada kulanka inay la xiriirto sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha horumarineed iyo mid bulsho ee ka jirta deegaanka sida buudooyinka wadooyinka burbursan biixireenada suuqyada iyo goobaha danta guud oo burbursan si loo soo celiyo bilicsimada deegaanka waxaan qabsanayna waxa weeye inaan magaalada aan deganahay oo Baar Dheere awoodinada dhaqaale inaan isugu geyno $1 baan nagu filan oo xaafad ka qaadno yaa nagu filan $1 oo aan muwaafaq ku yeelano waxaa nagu filan dadka xoolaha haysto Ilaahay uu wax siiyay inay wax bixiyaan waxaa nagu filan walaalaha jaaliyadka ah Soomaalida kala wax ka dhisato kuwa Hargeysa jooga wax ka dhisto kuwa Puntland jooga wax ka dhisto qaramaadka ka qaato inaan bal dadka teeshinkooda naftooda soo joodino waxaan wax qabsan karnaa aan fiirino waxyaabaha marka aan wax ku qabsan karno waa intaas inaan muwaafaqayno sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha gudiga amulka degmada iyo waxgaradka deegaanka oo ka hadlay kulanka ayaa waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay in dadku deegaanka ay isku tashtaan isla markaana ay dhistaan goobaha burbursan ee danta guud waxayna ballan qaadeen in taageero dhaqaale ay ku bixin doonaan maamulka iyo odayaalka kor iyo hoos dhatiyo magaaladii Shileedii ee maamul hadii leero xoolo leero ama guri leero hala nafar sawiraan la sheeg hal dollar wax ku qaada galan aamin ee lan hela meel kasta ma lan baahdo anaga waxa idin sheegaynaa duu Ilaahay raahdo si shakhsi ah iyo si shirkad ahbo waana wa qayb qaadanaynaa horumarinta degmada anigu markuu waxaan dhihilaa ragaan aan la shaqeyna aanan soo dhaweyna anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaasha iyo magaca Somtelba hawshan aad baan u soo dhaweynayaa shakhsiyan iyo si shirkadeed iyo si odinimaba insha Allah waan kaga qayb qaadan gabagabadii kulanka oo uu soo xiray Maxamed Wali Yuusuf Qorax oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Baar Dheere ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay sidii ay u qayb qaadan lahaayeen horumarinta degmada isla markaana ay ku bixin lahaayeen dhaqaale ay kaga qayb qaadanayaan howlahaasi maamulka degmada afkooda ku hadlay iyo bulshada deegaanka insha Allah ta'ala hawshan waa garab taaganahay waa hawl loo baahnaa waana waxay deegaanada ku hormaraan isku tashi isxilqaan wax la dhahaba waana isxilqaan isku tashi hawshan in marka intaan isku tashanno qofka waxa jira wax hadii asaga laga qaado oo meel lagu ururiyo wax taraya jira
asaga marka hadii laga soo qaado oo moogtahay u haystana wax weyn hadda aan moogtahay markii u haystana wax weyn aan u tareenin hadii laga soo qaado wax weyn aan u dhimeeyin ba jiro oo saar nagu soo qorana shakhsi ahaan iyo kamaamul ahaan ba waawadeena hadda laakiin inaan tusaale u noqdo bulshada maadaama oo duq deegaankan aan nahay $1 iyo $100 iyo $1,000 iyo $100,000 insha Allah qof kasta wuxuu bixiyo oo moogtahay ilaahay ajirkeeda siyaan dhihi doono oo moogtahay umada leenahay marka markasta oo shaqada ay socoto oo shaqada gudiga ay wadaan wixii moogtahay waa qaaranka waa qaybtana ka qaadanayna marka ugu horeeyay yaa hadda bilownay marka ugu dambeeyay ma aha marka dhaxdeed ma aha waa soconaysa insha Allah waad ay doonaysaa Ahmed Umar Salihi Universal TV Bar Dheere shacabka ku dhaqan degmada Balabale ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhaweeyay golaha xildhibaanada ee deegaanka wariyaha inagu soo warrama magaaladaasi Saciid Cabdi Maxamed ayaa Balanbale ka soo warramay dhowaan bulshada degmada Balanbale ayaa qorsheynaya doorashada gudoomiyaha degmada kaasi oo ka imaanaya nidaamka dawladda hoose ee doorashada golaha deegaanka maamulka golaha deegaanka degmadan ayaa dhowr jeer oo hore waxa ku yimid dib u dhac kadib kala aragtida duwanaansha habka wax qaybsiga beelaha xubnaha golaha deegaanka ee degmadan hadii sida hadda socota ee la qorsheynayo hirgal dhismaha golaha deegaanka maamulka degmada Balanbale waxay noqonaysaa degmada labaad ee Galmudug oo ka hirgal nidaamka maamulka ee doorashada ee golaha deegaanka waa maxay fifaalada iyo rajada bulshada degmada Balanbale ay ka qabaan dhismaha socda ee maamulka golaha deegaanka magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed kana mid ah dadweynaha degmada Balanbale ku nool waxa ilaahay mahadiisa in dadweynaha reer Balanbale ay garteen iskuna raaceen inay dhistaan maamulkii degmada Balanbale oo ah maamulku imaanaya isdoorasho dadkuna ay ka codaynayaan kuna imaanaya nidaamka dawladda hoose marka taasoo ka dhigan in Balanbale ay guuleysatay waa cusub oo baraari iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumarna uu u bariyay waa Cabdulqaadir Cabdi Cali waxaan leenahay in si wanaagsan ay noogu dhici doono noogu socota hadheer waxaan noogu dhamaan doontaa si wanaagsan oo isdoorasho ah hadii bulshadu wax loo sameeyo iyo in ayadu wax sameeyaan waxa kala waxa wanaagsan in ayadu wax sameeyso oo doorkeeda wax ku sameeyso faa'iido weyn ayay ka heli doontaa waxaan ka heli doonaa amni guud waxaan ka heli doonaa dadaal ku sugan dib u dhis iyo bilic magaalo shams jaamac Yuusuf baa la yiraahdaa ee Balanbal baanahay maanta tan anigu waan ku farxahayaa isdoorta intan la yiri oo nala soo dhixstaajiyay qofkii anagu aan rabno hadii aan dooranno waa wax wanaagsan nimanka dooranahayo oo ayagu ah xildhibaanada la soo doortay oo ninka iska dhex dooranahayana waxaan leeyahay nin wanaagsan oo degmada wax u tarahaya oo dadka wax u tarahaya oo dadka samata bixin kara ha soo magacaabeen oo ha soo doorteen laalaab iyo laaluush midna ay qaadan ninkii dalka iyo deegaanka wax u tarahaya baan anagu rabnaa magacaygu waa Deere Sheekh Cabdullaahi maamulka la dooranayo maamulka hadii inta la soo doorto aan lala shaqeyn waxba uma qabsoomaya laakiin maamulka aad soo dooranaysaan ee idin soo socda idin soo iftiimaya ee la sugaya asbuuca soo socda iyo birri iyo saadanbe bulshada Balanbalay si wanaagsan ula shaqeeya garab istaaga qof kasta ha ka qayb qaato horumarka degmada iyo nabadgelyada anigoo ah Maxamed Garaad Yuusuf aad iyo aad ugu rajo weynahay maadaama reer Balanbale gacantooda la soo geliyay taladii degmadan inay maanta u doortaan dad samata bixiya halka ay taagan tahay in ka dhaqaajiyo meesha aan taaganahay ka dhiga laami halka geesahaygana ka dhigta dabaqyo iyo fooqo qurqurxoon waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa reer Balanbale maanta taladu gacantooda ku jidhaan berri kuma jiri doonto waxaan leeyahay reer Balanbalow doorta dadkii ida samata bixin lahaa magacayga waa Anis Maxamed Noore oo loo yaqaan Anisaginay gudoomiyaha yacni aysan xor u ahayn in ayaga ay doortaan codayntoodana ay ku soo baxaan oo ninkii la rabo loo keeni jiray hadda laakiin waxaan kula dardaarmayaa maadaama ay fursad u heleen xildhibaanada iyo baarlamaanka degmada Balanbale ayna kala yaqaaneen deegaanka Balanbale dadka ku nool iyo dadka waxqabad kale ay si fiican u kala yaqaaneen in ay maanta fursad ay haystaan ee nin wanaagsan ku haboon Balanbale ay doortaan Balanbalena wax ka bedeli kara deegaankana wax ka bedeli kara Cabdi Jaamac oo ka mid ah xubnaha la doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa sheegay in codkiisa ku matala deegaanka ugu doori doono qof dan waa bulshada degmada iyo deegaankiisa Jaamac waxaan ka mid ahay xildhibaanada degmada Balanbale koonsalka degmada Balanbale loo doortay anigu xildhibaanimadaas iyo kursigayga ugu danayn doona aan ugu dinayn doona jeebkayga ugu danayn doona shacabkaygii degmadayda waxaan rajaynayaa insha Allah inay arrintan guul ku dhamaato
سعيد عبد المحمد وركة تي في يونيفرسال دقمة بلان بلا قبل كقل قدود وقاميها حزبقة ودني حرسي علي حاجي يا كقيب قلي أولالها أسو صباح الدورة شدا تاقير ياشا مصرحين تحزبقة سي اي ما انتا كقب سنتي مقالة برعو علي داهر بوز ايا وركاينو صدرا ololaha doorashooyin kaysi saaran ee baarlamaanka deegaanka oo galay maalintii saddexaad ayaa ka socday guud ahaan gobolada Soomaaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer shalay galab ilaa xalay waxa laga dareemay diyaar garowga ololaha doorashada xisbiga mucaaradka wadani oo lahaa ololaha maalintii koobaad gaadiid la saaray cudbaahiyaal ay ku rakiban yihiin suugan lagu taageerayo xisbiga wadani ayaa wareegay wadooyinka magaalada Burco kumannaan kamida taageerayaasha musharaxiinta xisbiga wadani ayaa saaka aroortii hore gaaray fagaaraha khudbadaha ee loo yaqaan khayriyada magaalada Burco musharaxiinta muujiyay cududda iyo cadadka badan ee sida weyn uga dhex muuqday ololaha doorashooyinka ee taageerayaashoodu sababeen inay muddo kooban xidmaan wadooyinka weyn ee magaalada Burco waxa kamid ahaa musharax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baahir oo golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Togdheer iyo Rashiid Maxamuud Awad Gumbe oo sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa kala qayb galay soo baxa ololaha doorashooyinka taageerayaasha tirada badan ee musharaxiinta xisbigaasi ee golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka degmada Burco hoggaamiyaha Xirsi ayaa sheegay inuu rajaynayo inay noqdaan musharaxiinta kuwa la mahadiyo isla mar ahaantaana hirgeliya himilada qaranka iyo bulshada Soomaaliland guud ahaan Cabdirashiid Baaxeer oo sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer astaantiisu la tahay Seef iyo Rashiid Gumbe oo sharaxan golaha deegaanka degmada Burco lambarkiisa codayntuna yahay 312 ayaa ugu baaqay taageerayaashoodu inay ugu hiliyaan codkooda maalinta 17 bisha May ay dhacayaan doorashooyinka is saaran ee wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland maanta waxaynu soo bandhigaynaa aragti iyo fikir isbeddel oo wadanku u baahan yahay gaar ahaan gobolka Togdheer taageerayaashayda 17 May inay ugu heliyaan fartooda oo codkooda siiyaan waa salaamatiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa taageerayaasha maanta halkan isugu soo banbaxay muujiyay lixaadkooda oo ogahaynaanay 5% ka ahayn inta halkan taagani taageerayaasha maanta insha Allah tacaala aniga iyo Abdulshaah Rashiid taageersan ee taageersan mowqifkii iyo go'aankii la isla qaatay ereyraga isla qaatay waxaan aad iyo aad kaga mahadcelinayaa dhalinyarada aqoonyahanka reer Togdheer hableynabada ee aad iyo aad ka noo taageersan waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala taageeradan iyo mid ka weyn inaad muujin doontaan 17 May taanta waa 312 Rashiid Maxamuud Cawad iyo Seefta Cabdirashiid Maxamed Baaxeer kulligiin Togdheer oo dhan maasan yihiin far baan iska doonayna waa muujisay fartiina loo haysaan waa muujiseen waa ku mahadsantihiin aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dadaalka samayseen taageerada aan muujiseen sida ay soo barbar taagteen xisbiga haday tahay iyo haday tahay xildhibaanada aynu soo xulayba aad baa ugu mahadsantihiin iyagana Ilaahay ka dhigo kuwa inaan ku hungoobine himiladii aynu lahayn iyo tii qaranku lahaa iyo tii ummadda muslimku lahaydba rumeeya qaar ku guuleysta qaar la mahadiyo qaar insha Allah tacala inana aynu mahadino dalkuna mahadiyo ha noqdaan Cali Daahir Maxamed Boos TV Caalamiga ee Fersan Bro halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio-sa magaalada Muqdisho markana akhbaaraadka dibadda dowladda Suudaan ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogtay waddankaasi dabadeed markii ay kordheen dagaalada qabaailka ku saleysan xukuumadda Suudaan ayaa dalkeeda ku soo rogtay xaalad degdeg ah waxana xilliga habeenkii la saaray bandow qaybo ka mid ah dalkaasi kadib markii ay si weyn u soo kordheen dagaalada beelaha dhexmaraya isku dhacyada ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka dhaceen dhulka xiga dhinaca Port Sudan ee xeebta ah ugu yaraan 5 ruux ayaa lagu dilay qalalaasaha 13 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Sudan oo colaadahaasi sheegtay in ay dad ku dhinteen dagaalada qabaailka ee dalka Suudaan ayaa waxa ay salka ku hayaan isqabqabsiga qeyraadka dabiiciga ee dalkaasi Suudaan dhowr jeer horena waa ay dhaceen dirirtaasi laakiin ugu dambeyntii dowladda waddankaasi Suudaan ayaa ku dhawaaqday
حالد دق دقا او دالكا لغو سورغي غارهان حيليغا هبين كيا ان بندو لساري دالكا سودان سبب لحاريرتا دقالة دا سوكايا ديب او سوقر حي انتا وحاكو جو جينا يا ورقا او حيليغا دي كيكي ما نهي سوريها تلفشن كا ينوفرسال اي بغالة دا مقدشو انا وعبدعسي سوكايا ايا ورقا دينا غرينيه تاني يكون انتو دنبه نبت قليو